شيرتشرايد او مانت مقالده هرغيسه اي سي ودا جيره او ودا قبتين مسؤولين سرسره او كاتيرسن هوغانكا حزبغا معارض كاي وداني ايا waxay si adag uga hadleen shir lagu taageeray murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo lagu qabtay magaalada Burca ee harunta gobolka Togdheer kaas oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada waxaan mas'uuliyiinta hoosta ka xariiqeen shirkaas oo ahaa mid nabar weyn ku noqday qaranimada Soomaaliland Soomaaliland ee qabil qabiil loo kala shiro in qabil qabiil lagu kala sheego waa wadan mid ah oo bari ila galbeed إما كسرة كندي والله هاد برابي محوها كل مية وحوم موضع إلا بربرة إلا برعة وحنا كسر وضع يا إيوه ذكر أبوك على غيبنا إيوه بركة الله بره هدي أي شيء يعني بره يروح كلي أنت كلام عرك الله دري أنت كلام بره وتجبه وحنا كسر لنا إن لجوا أنتوبه أو كان بين كان لو ده خرج هي لعكس يوم بدك تعيش لو كان بيجرين إيوه الغبي لو كان بيجرين إيوه اللي تشوفيه مدن ما دحوي لمرك هي لك أضمانته أمه شيء مرشح موسى بيه عبدي waxaa la yaab yahay amaka shacabka Soomaaliya ku noqotay muqaaladii telefishinka ka baxayay iyo hadalladii dhifta lahaa ee burco laga soo dhawaaqay kuwaas oo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeena aad ku soo guuranaday gobolkaagii burco iyo gurigaagii burco oo lale oo da loogu kala rogay ardaydii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd iyadoo hortaada loogu kala abtirinayay ummada alle ku wada abuuray bogcad ay waligood ku wada noolaan doonaan madaxweyne waxaad gobjoog ka ahayd shir ay daba joog ka ahaayeen wasiirada kuwoodii kula socday intoodii badnayd sababtoo ah iyagoo aan la qabiil ahayn wasiiradii kale ee goobta kugu wehelinayay waxaana halkaasii dabada ka joogay xitaa wasiirada qaar ku ooyayay gool wadaynimo oo uu ka mid ahay wasiirka warfaafinta isagoo ku waayay inuu gobjoog ka ahaado shirkaasi hab qabiil oo keliya madaxweyne walaalaha kala qaybiyay wasiiradaadii ku sinaa wasiiradaadii ku sinaa waxa aad inaannu khayr u soo wadin ummada Soomaaliland ee ku kala nool miseela ilaa dhaxar madaxweyne daahir riyalka ah markii uu dardaarmayay wuxuu sheegay inuu kugu wareejiyay dal mid ah iyo dad mid ah waxa maanta muuqanaysa in dalkii si kala tafaraaruqayo calankii Soomaaliland ee lagu midaysnaana uu ku soo ururay in madaxweynenimadii ay hoos harsadaan laba beelood oo kaliya oo ka ballaaran jamhuuriyadda Soomaaliland shirkii caabeed ee ka dhacay burco in gaar ahaan uu fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay Marwo Sabsam Cabdi Aadan oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay waxba duudmiida kama ogid sabsamii malaha 1940-kii si fudud baad u haysataaye waxa ay xaalad fool xun oo ka dhacday dagaal ehliyeedii in xilligii asl jahiligii ayay ahayd malay ahayn inaad olole iyo kaambay ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya runtii waxaan leeyahay gobolkana xaal baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummada lagu kala faquuqayo annagu haddaanay bahweynta wadani aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan nasiib daraa oo ayaan daraa in dalka lagu celinayo qabiil qabiil sida ay u bilowdayba xukuumadani waxay waday in qabiil qabiilka kulmiye kulmiye wuxuu waxa laalay wuxuu doonayay inuu sameeyo waxa uu harsanayd intaas uu harsanayd inuu dalka baabiyo kaliya uu harsanayd tiina wadadii uu haya anagu inta hadalka waxaan u dhawrin warbal waxba ka hadhi doonay uu kaadiya madaxweynihiisa ilaahay ku wareejiyay xilka daahir riyala kaahin ee sida nadiifta ugu wareejiyay maalin sidan oo kala wax loo abtiriyay miidiya wuxuu ka yiraa ogeydeen Soomaaliland waxay u baahantay wax xukuma oo u taliya uma baahna waxa uu abtiriyaa shirkan jiraayd ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii dhawaan magaalada Burca lagu qabtay shir lagu taageerayay gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland hay'ad kulmiye Muuse Biixi Cabdi kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirado oo maalmihii u dambeeyay shirkaasi si weyn looga hadlayay masraxa siyaasadda ee Soomaaliland عبد الرحمن فانتاستيكي ستار تي في هرجيسا.